sierpnie. marar badan ayay dhacday in gaadiid dhuxul siday al-shabaab ay ku gubeen qaybo ka mid ah gobolka Shabeelle Hoose balse hadda waxaad moodaa in isbeddel cusub ay keeneen ganacsatada dhuxusha shabaab kuma ogola in dhuxul la soo geliyo muqdisho sababtana waxaa lagu sheegay inaysan ogoleyn in la gubo dhirta dabadeedna laga soo saaro dhuxul balse hadda waxaa muqdisho ku taal goob dhuxusha lagu shido dabadeedna laga iibgeeyo gaadiid ayaa keena qoryaha qalalan kadibna waxay ku shidaan goob ku taalla muqdisho si halkaa loogu saaro dhuxusha loona iibgeeyo hadda waxaa ku muuqanaya carartuur waxaana ka baxaya qiiq fara badan goobtaasna waxaa ku jira dhuxushii waana qaabka loo sameeyo dhuxusha waxay shaqo abuur u noqotay boqolaal qof oo noloshooda hadda ka dabara waxayna fursad sidoo kale u noqotay dhuxushii dadka keeni jiray oo dhibaatooyin kale gadisa soo mari jiray maalin walba gaayad nooca xamuulka qaada ayaa halkan keena qorya qalalan muqdisho in muddaha waxaa ka jira qiimo koror dhinaca dhuxusha la xiriira waxaana sidoo kale tan ay fursad u noqonaysaa dadka qaar ee isticmaalaha ama gaaska xuliyada qaar ay ku keeni karto dhibaatooyin kala gedisan maxamed xuseen rtn muqdisho abka dahab blas iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shiil macmiil ma ogtahay shirkadda dahab shiil ay kuu soo kordhisay applicationka dahab blas oo kuu fududeynaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee e dahab dahabbay iyo adeegyada shirkadda somtel weliba dahab blas waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda haddaba sidee ayuu u shaqaynayaa ishinka dahab blas gal app store-ka ama play store-ka mobaylkaaga kadibna raadi dahab blas marka uu kuu soo dego isdiiwaangeli adiga oo raaciya weydiimaha isdiiwaangelin ugu horrayn ku qor nambarkaaga somtel emailkaaga samaysana baaswood kuu gaara ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga ii dahab intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka dahab blas adigoo lacag u diri kara qof kale wax ku iibsan kara xawilaad dibadeed samayn kara lacag dhigan kara kalana bixi kara akoonkaaga dahab shiil in ka badan $162 caalamka ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka dahab blas shirkado iyo shakhsiyaad intaba adigoo isticmaalaya abka dahab blas waxaad adeega dahab bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr akoon adeega impesa ee dalka kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee ii dahab iyo bankigaaga adeegyada somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka dahab blas adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka adeega muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba dahab blas waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud markasta iyo maal kastaba ku isticmaal applicationka dahab blas gacaliso waa ku salaam salaam ma rabay aawe lacagtii biilkii maanta lacagtaaga qiimo badnaa tani intaas sana ku dubaraay maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi macquul maah alxamdulilah ilaahda maad iskale yasar allah soo cus ana usheega shirkadda isgaarsiinta somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso macamiil ku shubo kaarka hadalka ama internet somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha yundai cusub bajaaj lacag iyo hadyado kaloo badan